waxaa magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ka bilowday olol nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicdii quruxda badnayd ay lehed magaalada Baladweyne. Wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada Baladweyne ayaa waxaa isku teeday isla markaana ka buuxsamay qashin iyo waliba waxyaabo la mid ah. Waxaa hawshan ka jiftay dawladda hoose. Waxaa maanta soo ifbaxay urur la magacbaxay midnimada Hiiraan isla markaana ballan qaaday inay soo celin doonaan bilicdii ay lehed magaalada Baladweyne. Wiciga waa dhagacleen Faarax Cabdi ka tirsan dhalinyarada magaalada Baladweyne, khaasatan xaafadda Kuushin. Maanta meeshaad joogna waa xaafadda Holowdaag. Waa hay'ad anigoo ku shaqeynayna si mutadawacnimo ah ururka midnimada Hiiraan. Alxamdulillahi tacaala, maanta ii shagaxawaan shaqadii labaad waxaa ka qabanaynaa xaafadda Holowdaag laanta Hiigan ilaa ishaga ardada shacasa barsane ilaa xeerta buundada liiq liqato. Alxamdulillah, kulley waxaan gaari doonaa afarta xaafad meel walba oo qashin ama faydhowrka ku xun yahay. Waxaana soo celin doonaa insha allahu tacaala bilicdii hore ee magaalada Baladweyne lahaan jirtay. Kulley waxaan ku shaqeynaa si iskaa wax u qabso oo jeebkaada baara. Kulley dhalinyarada kalta reer Hiiraan qaadatna degmada Baladweyne waxaan kula dardaarimi lahaa inay walaalahooda midnimada Hiiraan ay kusoo biiraan, ay la shaqeeyaan, garab istaagaan, sidii wax u qabanaana ay la qabtaan. Alxamdulillah, maantana waxa waan shaqadeena meeshaan nagu soo gabagabooday. Feeska saddexaad insha allahu tacaala soo sheegi doonaa meesha qaban doono, waan ku faraxsanaa. Waa markii ugu horreysay ee urur caynkan oo kale uu soo baxo, waxayna ballan qaadeen inay bilooyinka soo socday soo celin doonaan bilicday lehed magaalada Baladweyne. bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillah rabbil caalamiin wa biina nasta'iinu calaa umuri dunya wa diin wa sallallahu calaa nabiyyina maxamed wa calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin wa bacdu. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka shaqeynay qashinkii dhoobnaa wadada dhexdeeda buundaweyn ilaa buunda liqliqato ilaa maxaa tiraa Sheekh Xasan Barsane xaafadda Holowdaag. Runtii waxaa qashinkaasi si wanaagsan halkaasi ugu qaaday ururka midnimada Hiiraan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka shaqeyno xaafadaheena magaalada Baladweyne, soo celino bilicdeeda iyo maaragtay wanaageeda, isdhexgalkeeda shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan ummadda reer Hiiraan. Waxaan ka codsanayaa in ayna taageeraan, ina garab istaagaan, naguna garab istaagaan wanaageena iyo waxtarkeena waxqabadkeena. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa si gaar ah shacabka reer Holowdaag oo aan ka mid nahay, runtii sida wanaagsan noo garab istaagay oo nagu dhiirigeliya maanta inaan ka shaqeyno xaafadani. Maanta waxaa kaleetoon ogaanay waxaa la dhihi jiray Holowdaag lama tihi karo, amni daraa ka jirto, waxbaa ka jiro ayaa la dhihi jiray. Laakiin waxaan maanta xaqiiqsanay inay waxaasi ay yihiin siyaasad, dhalinyartu ay isku kalsoon yihiin, isku dhex jiraan, ay mid yihiin. Maanta waxaan ka shaqeynaynaa xaafaddaasi Holowdaag sida hore baan idinku sheegay. Saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdana insha allah waxaan ka shaqeyn doonaa xaafado kaleetood oo magaalada Baladweyne ah sida buundaweyn, hilaac, isla Holowdaagta naftirkeeda oo qaybta hilaac oo kaleetood, xaawataako, sida hore qayb taagannahay nooga imaada hadduu ilaah yidhaahdo. Ganacsatada gobolka Hiiraan waxree Hiiraan oo wax qabsanaya annaga waa taageeraynaa, waxqabadkooda waa rabnaa. Hore u socda reer Hiiraan, hore ha u socoto, tallaabada hore ha u socoto. Adinka hortiina cid wax qabata annaga hadda maan arkin, waanni taageeraynaa insha allah hadduu ilaah yidhaahdo. Shariif Cabdi Muxamed Wadani, Star TV, magaalada Baladweyne.